convida. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dawadayaal Eid Mubarak, Eid wanaagsan ayaan leenahay munaasabada Eid al-Fidr awgeed habeenkan caawa golaha raadiyaha iyo telefishinka Jamhuuriyadda Jabuuti waxa uu idinku talagalay in uu nigula caweeyo munaasabada Eid al-Fidr awgeed barnaamij ballaaran oo kooxda RTD ay halkan idinku soo bandhigi doonto heese aad u qurux badan oo jacayl iyo nooc walba isku jira sidoo kale waxaan ka maqnaan doonin majaajilooyin goosgoosa oo ay inoo soo diyaariyeen dhalinyaro ka mid ah dhalinyarada dalkeenna sidoo kale habeenkani caawa waxaan leenahay meel kasta aad joogtiin baaxda RTD oo aanu kala xadin ciid wanaagsan ciid mubaarak munaasabada ciid al-fidri awgeed waxa aan jeclaysanay habeenkani caawa oo barnaamijkan aan u kala xadin oo si qurux badan aan idinku soo gudbino yar iyo weynba waxaa halkan midigtayda fadhiya amba jooga muusikiyaanadii RTD aad uga barateen ee muusiga qurux badan idii soo gudbinayay iyaga oo midba habeenkani caawa ka maqnayn dhammaantood waxay idin leeyihiin ciid mubaarak ciid wanaagsan kooxda RTD ayaa sidoo kale halkan heese aad u qurux badan oo aad jeclaan doontiin ciid wanaagsan ayaan leenahay daawadayaal meel kasta aad joogtiin waxa aan soo qabanon heeska ugu horeeya oo kooxda RTD ay halkan idinku soo bandhigi doontaa iyagoo midna ka maqneen oo qurux badan oo ciid mubaarak idin kale meel kasta aad joogtiin.
arigi minni madiyo reer ukaro Eid Mubarak Eid Mubarak Eid Mubarak arigi minni madiyo reer ukaro Eid Mubarak Eid Mubarak Eid Mubarak wanaagsan ciida ee kooxda RTD habeenkani caawa ay ciid wanaagsan ugu rajaysay shanta gobol ee dalka gudihiisa haddii ay tahay cali sabiix dikhil carta ubakh iyo tijooracad ay midba ka reebin ciid mubaarak ayaan leenahay inta gobolada ku nool ee ku dhaqan ee naga midka ah ciid wanaagsan meel kasta aad joogtiin munaasabadda ciid alfidri awgeed alxamdulilaah ayaan leenahay haddii ilaahay inoo dhammaystiray annagoo bashbash iyo barwaaqo iyo nabad iyo caafimaad intaba hayna bishii barakaysneyd ee rabadaan waxaan eebana ka baryaynaa bishaa bisheeda in uu nagu gaadhsiiyo horumar iyo bashbash iyo barwaaqo iyo nabadba ciid mubaarak ayaan leenahay daawadayaal meel kasta aad joogtiin haddii aan ku sii socono heesaha habeenkani caawaadiin ku talagalnay ee ciid mubaarak munaasabadda ciid alfidri awgeed waxaan soo qabtoon asma cumar Anigo bal
daawadayaal meel kasta aad joogtiin barnaamijku qaybtii horeysay ayaan dhex mushaaxaynaa daawadayaal ciid wanaagsan ciid mubaarak ayaan ileenahay meel kasta aad joogtiin asma cumar haddaad la socoteen hadda waxaan u yeedhi xasan cumar ayaan ka leehay soo dhowow munaasabadda ciid alfidri heeska aad noogu talagashay habeenka caawa ayaan kaa sugnaaba ciid mubaarak ayaan ku leehay xasan
إن يهي بلي دور أذام باد استادي إلا أغو بريرو وردكا مبوغن كارو إن يهي بلي دور أذام باد استادي إلا أغو بريرو وردكا مبوغن كارو Ashaleyan, aya igu palado busu isare. Boteri sidisi, bilta ashaleyan, aya igu palado busu isare. Abbaabi innaftaydo Bashi igu qaado Marruni bishare Tila igu beray Ildan quruh wanaagey Abbaabi innaftaydo Bashi igu qaado Marruni bishare Sida faras baroro ama bar qad gelo baxsaday kaliila ku badi goba Ashaleyan, aya igu palado busu isare. Boteri sidisi, bilta ashaleyan, aya igu palado busu isare. Abbaabi innaftaydo Bashi igu qaado Marruni bishare Tila igu beray Ildan quruh wanaagey Abbaabi innaftaydo Bashi igu qaado Marruni bishare Bashi igu qaado Marruni bishare Bashi igu qaado Marruni bishare Habeen wacan wanaagsan Ciid Mubaarak ayaan leenahay meel kasta aad joogtiin munaasabada Ciid al-Fidri awgeed habeenkani caawa waxaan leenahay meel kasta aad joogtiin waxaan idin rajaynaynaa qof walba waxa uu niyadda ku hayo in uu eebe uu siiyo amba uu soo dhaweeyo qof baan qofka ka maqan ciid mubaarak ciid wanaagsan ayaan leenahay heesaha unahan ku sii socono waxaan hadda u yeedhay ambaan iminka u yeedhay fanaanada ifraax maxamed waad isweydiinaysiin kolley marka ifraax maxamed aad maqashiine waa fanaanad aada u cud macaan jalaqsan aan aniguna aad aan isku naqaano gaar ahaana aan si fiican isku naqaano madasha ayaan ku soo dhaweynayaa fanaanada Thank you.
فرح محمد أي هلك عصين وقصو بندك توحة وقيب كيهاي مناسبة دا عيد الفذري أو جيت عيد مبارك أيان لنا هاي نعبلا يا جايدا وانار تعروتي مجالة مجوق غصيصي أي سلام انت اينا هيار هلك عصي ليلة دبتة ليلة عليكم السلام ورس ميادة دهين ما يوان هما ورسما واو ورسما ما انتو ده ما قمر ما يوان ساقي ما حال شاكت
وانا كاعب عبسون وين كان الراقني الله وهل الحيت واجه بس كان يمنين مرهم بيسرك واه كل كواح نقولي ورسمو إنبا كلنا كلنا ها إن ال هو سكوار ما يسكو كندم بيس وح يسكو كندم بيسي وح نقول وح يسكو كندم بيسي ده هبتي هبتي وارون تاي أبارتي ويني ده كليش نروح ما ها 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 إيه حاله يا روا وين ويني ها وارون وارون ده وين كلام بعدني هاي كودي هاي وح نقول ها ورتا إنّا بمقرنا إيسا مالين إنّا وقوة الشيخ إيسان إنّا وقوريك جوغن آبهانا نوغو سوغلو ودبيننا نحادين تي لنا عنو لعود بستا إيسا عرتي مقرنا وانّاك عام مزعون عزيز ويقرنا إيسا وليك أنت مركب وحكة سياسة بذلك مركزي وذي يقولي روح عني معوها ماشي جيب مركزات لي وانا وانا حنون شعرك يا حنون سنعي حقيقة حنون سنعي لا ملا عاني يرد مال انتي سيسان وحي انتي رضي قلوا أباها لوردك انت أساقو صدون طيب لو انك سامع إساقو مولاين أدال هاي للي يرد محي مربدني كبود إيسا وطريقه يكو كل ما إيسا وعن قولي جعيل وايا بضنا بار مالي كلا خطر رأي دم يهد قرنيني مالين هذي عروس كي داكي نقافني ها ها نقافني ها ها عيار واتي دوين وينك عيارين اللي يردو عيار ايسي واه مركان عالي يوم مريكي كلام هوها الله الله ما انت نحن عقب يا حميك يا اسماعيل ها واتي كيكو على قرد الناس هم قرن ايسا بكورد بطو قبتنك وحن ليلي وحن عناها قجرين وحن ولي أفقى وحن عناها قجرين ها هو قاطن العرفقة وارهو ما اللهين ها كل واحد يدين سواي دونتا ها ما اللهين ورصامي هورتا مقرانا يساء وحن كويري ورسي ها تواني قلم باوي قاحا هي ساق اواني قاحنجر نعم كوب الوينجري هاي مرم كورنجري مقرانا يساء horta waris haldaaye mo ogtahay wan ku hilo ba mo ogta ku soo hamu ma mo ogta hamiya ka siyum baanid hurdaya alla seexdum baanida horta mo ogta wan oga yada waxay ku ka kicin ay u ka kicin way kale hada way aku waxaan ku ka kicinaysa yada heesaan ya برباتي وريا بناتيها برباتي برسمات فيها نجدة ها مركيا كورن جري سودلت كاغا ما يدين سودلت كاغا ما بابين دات كان سوكا ما جعلانين عدنا سوكو ما دورن هديانا دين واتكونا يدين دوغيا أبا أربان ميدون دقيا نايمي سانكوير دايحي افريكادو امبوان كتر ساي دايحي افريكادو صدرب انكو تاودي يا سلام يا وانقول ها هذا وا يا هيد حافتي نوام حي وحنو نعنعي هيا هيا ويان قبر شار خيقا هبا الله دونا يو نعنعي عروت لو دادين يي ويان كو كل قاد يوا اسما ان شاء الله ديري ها دي وادي كان سوية يي تيجي واي ميكو بير عليا بير واروي وريالي horta waris haldaayay mo ogtahay wan ku hilo ba mo ogta uso hamu ma mo ogta uso halila mo ogta hamiya kasiyum baani daya la seexdum baani ani buwaay la awan gaba allahu ma aw wan ba mid kalona ayja ma hayso aranku ay bi dorowanku ay biya عيد مبارك أيان لنا هاي ملك استاد شوكتين هسون هم كسي سعنا حبينا كني عواندي كتر جلني نقول عوينا نعم باندي نقول فرحينا مناسبة عيد الفطر أوجت رحيم علي أيانو ياري يا هسكا مناسبة عيد الفطر أيد نقول ترجع شيء
صعب جدا.
wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kasta aad joogtiin. Heeskaasi Raxiima Cali ay noogu qaadaysay kadib waxaan halkan noogu yeedhay gruubka RTD oo dhan oo isku duuban hees wadaniya ayay halkan noogu qaadi doonaan. Heeskaasi uu curiyey ambi erayadeeda uu leeyahay agaasimaha guud ee golaha raadiyaha iyo telefishinka jamhuuriyadda Jabuuti oo idinku talagalay habeenkani caawa inuu nigula caweeyo heeskaasi munaasabada ciid alfidri awgeed. ku soo dhawaada ayaan leh. Dikana kabir dara, dikana kabir dara,
agaasimaha guud ee golaha raadiyaha iyo telefishinka jamhuuriyadda jabuuti hambalyo ayaan kale nahay hambalyo hambalyo ayaan mar kale kale nahay ciid mubaarak ayaan ilaahay sidoo kale waxaan madasha ugu yeedhay ayuub sakriye oo halkan inoogu soo bandhigaya hees uu ugu talagalay munaasabada ciid alfidri awgeed in uu nigula caweeyo amba uu nigula dalbaadigo soo dhowo ayaan leeyahay ayuub sakriye Waka waka
عيد وناكسن أياني لان هاي إمي كنا واحد كسر دواتين شاكة قامن أو قصلا أو دبعسن أو كوحدة هرمود مركلة إنو سو دياري لسعود وناكسن هاي هاي واربلا دنيا دن بلا يقبل رجي أنقرنا يو دنبا وبعان سكن نقونا طيالون بعان خون نقونا أني قنا ما هيولي هادا وحيراني ما حيراني ما يدوبتان كله يقوى من دوبتي وان دوبنا ياب هاي رجي فرح تيك توك عمر ميسي محي صدام حسين مختار عانو بس كنا قنايا أنا جينا هي ورنا لش وانك تصنعي يا والله نغلا شو وينك تصدها دي طول صدنا أنا كمان ولا أنكر حيران نمو هي وانك تصنعي دي سلام حل كي كان دونا يا السلام عليكم ورحمة الله وعليكم السلام وانا جيكو قال يا إمي نرار والله قرب ضي دي من بعيد ورميام ورهيب بالمفعنتي وريمي كمان يد نيجو هيو ثانية ده نيجو قبته مرتين بس كنا نقطة بالك ورم هاي ورارين بنيني هيا هاي أرين هاي أيا نيني هيا هاي أرين مدلنا دمبا مسك حدا إذا كده حقو حيس ولا له هيو هو ما هي هور تاني جمال بيل هور تمام ولا مر ما قرط هاي حير وحن قار إسلام حافظه إنه يقول عيان أضياء شودة أي رهان مصير تعرف بدو هرودة بلقى ورم والله هيو زجار كانك أم بختيجي بس زجار كذا ما ذكر كسي أم بختيجي نك جردك أيان لا أيان وقش تب بلقى ورم بس هنك يوم يا إيه لكن سحب من يجب هنا والله هيو أي صح وحن ضانا يا إن عن نقض عن إن النقض عن ضانا يا عن متر ها وردين محن إن بلوتو دردين شارع دردين تيك توك دردين Instagram adhiin war meel walba baraha bulshada ay daawato dhanba waa sawir ka dhalaarina la raam doonaa macaashar ma ka qasho waa daraar waa daraar ma doonaa macaashar ha ee xalkeega dhuhuro adan kaaga fadhiya walaalkayo ma dheere dawadaad hay dawadaad hay ma dheero hay bulshada ee de fiqirnimadan iyo caanimadan isku ma yimaadiin hay meel isku ma yimaadiin هاي والله عان هدا دوني شنو نقط ها ده بعد النوبوح انا هذا الكاب كورنا بعد النوبوح ظهروا ها ظهروا ها اظن ميد كاب بارت هرسا ومين حي ورنكم ها ان شاء الله مرني ودي لا اريي صوتك اسكوغا وعواري عشر دوني ديو اشدي ولو علم غوني عصب ودرك war haga shoomerada la sheeriyo balaanay gaas ka soo qore anigu shoomermiyi hada shoomerihi waan ku sheegi lahay nikan ya gaajada laba aabo walaala ayay kala tirsadaan way ba tirsadaan way tirsadaan isaga ya seefado way qabaan nikan oo qabaan adiga iskooga ha marka anuu waxa ku waran laha talaahan iga nikan madam ma ta ku wadiistay fikrad isla waxa aad ku dhaantay way ama uga dig si amaahi warun waxaad ku dhaantay si bari ka maal markuu aan noqdo waxaan isaga noo soo celin bacdeen isaga noo buuxini maal waxaan yara isaga noo beerni ha yaa war malee malee yana wa ilaah malee rag baa lagu meel maray warun oo ku maleeyna namas ha maanta ma daamo tir shaareed wax ka sii dhihin ina aan noqotid aad dalbatay oo ku rina noqdo ma doona mur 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 on hay war hay waxuu maleeynaa maleeyna dhigish haa aanina noqdo maanta aan waxa lagu noqonay ayba aan lagu noqdo ayaa ha ayba aan lagu noqdo war cusube war adunyo sidaan u baad oodani sidaan telefoon kamba sidaan u dhigan waaba kamba waan hayaa telefoon oo dhigay oo dhigay waan dhigay soo ma sidaa baan halka damoon baa iska dhig muqtar xasan muqtar xasan waan dhigayaan hadii tol ayaan ayuun ha bisaa oo qala way war haye ma intaan baan aan ku noqonay أني أنا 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 والله انت كلامك واخا ويان سوير كن وبلاش بركه وانا انا كو شيغ دارو كو درسو هبينادن واخا نير داليش هي
boqolka isku ka keena iyo kootokotonada ma iloobin xaggii saddex geeskiin amina barsa amina barsa walaalaha iyo amina barsa ha iloobin waxaaba walaal laga dhahaa tala ku siinay waa ka yaa barsa ma isku ogin hadii waa ka talo waa ka yaa waxaaba layga yiri bay imika caybaaba aan lagu noqdo yaa de ay maafkay goonani ay ragaanu ma ka fudhaqanayaan hey in ragu muxtar iyo sadaami waxay aan ku noqdeen ilaan cayda way khabeen anigana xeeranimada anigana way gaga tagen hey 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 wariyahe war aanimada lagu sheega baylin waa dhibaatoba awalkii hore gaari baan iska raaci jiray basir baan iska raaci jiray saabiis baan iska bix jiray dukaan iska soo baasaali jiray imika waaqalka ku dhaxno hey war aanimada lagu sheega waa dhibaato baylin ya aan bilaadanku way ku rooraan aan baan doonayaa maxay baan doonayaa ha ha wallahi waxa waa been meelaha sababta aan niga leeyahay sida aad garanayso horta haddaa tiraa baxaya dadkii baa ku wareerinay foto ila gal mid baa ka oranay sawir raga bilaa camala baa geelay baa ka oranay sawir waa ila gal sawir maxay dhibaato ayaa isgelinaysaa baa adigu hey waan hey of saaxiibka waraan ku salaamay waan ku salaamay saaxiib waraan fiican tahay war bariya waan kula soo lidoon doonay saaxiibo wallahi da commentiyada wixii baa igu batay saaxiibo waan iska bixinay saaxiibe ma fiican tahay sida kale alxamdulillah wallahi saaxiib waan fiican anigu yee yaabo war alxamdulillah wallahi joon fiyaabo horta bal iga joogsada wariyaa tiin inagu ayaa tiin inagu wariyaa dhalaal mana garna saaxiibka galab warnima garnaano ayaa saaxiibka galab ma garanaysi ayaa tiin de isku kay macnaheeba isku kay barsantay galab saano galab baa maxay horta wariyaahe dhalaar war waragii saaxiibadaha saaxiibadaha majliska kugu taliyay majliska waragii kugu taliyay talada caanimada taladanaad ku jirtay raggii ku sii anaa kuu sheegi dhegeyso aniga he dhalaarow he an dhalaar lahay meera joseph baa la yidhahda wixii doonaba ha lagu yidhaahdo dhegeyso aniga hay raggii ku siiyay taladan caanimada ee cayda lagu caan baxayo shaqadaa ku siinay weli haddaba waad ku dhex jirtaa wariyaha waxaa way dhammaatay weligaabay darif maanta mise kala go-aan naga saari mise waad nagu dhaafi way dhammaatay sheeka wariyaha khalaas waan garanaya wallaahi waa dharaaro daba marsad waa soo daba marsad bes baalka fooldhaqyaar male dhiiga wariyaha asalaamu calaykum ee asalaamu calaykum horta ee waranunima garanay walaalahayow way buuqinina aniga anaa sidii kaloo buuqsan dhaar ma galab wariyaa anuu nima garanay walaalahayow anaa sidii kaloo buuqsan brograamo kale igu fulan waxaan diyaarinay alba arrimo kalaan diyaardaarinaya rag badan baan u wadaa iminka arrimo waa kaa wadarkaysiin maanu malaynaa wadarkaysiin ma ayaanu wadaa saaxiibe markaan fresh noqdo waqtigeegu markuu dego shaaallah markaan freshgaano walaalka haya caawi waxaa waad ka heshay ma maxaa kugu wacan adaan lagu wacan waxaa odhan anaa kuu sheeg waxaad igu wacan tahay taladan caanimada haddii aad siin aad maskiid u tilmaami lahayd maalintii waxaan u tegi lahayn dharaaro sheekha oo sigaarkiisa dodoonay weli nuusi aabo anigaoo dhan baa aana geliyay taladaa aad siisay ani mise ani hadduu qaadan laha ka war iga daa waryaahe xilligii aniigu soo waasanaysaa gaadhi labada qoriya kuwaa dhib anigi kaa tilmaamay war adigu miyaana lahayn amaahi saan nagu baan nahay dee saan moodi nogo waay aya dhadaar dhadaar maantana josesfal isku bixiyo de waa la marsaday cadcadaanka ka dhacay waan garanay anu laftarkiisii adiguna sidiiadiguna waxaa odhan waan iminkana waxaa taagan saaxiibka marna waaki ma garatay iska daa waan garanay iska cadaan si garanna markiiba sidii unbad uqayaratay weli ciid wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kasta aad joogtiin waxaad nagala socotaana golaha raadiyaha ee telefishinka jamhuuriyadda jabuuti habeenkani caawa waxaan idiin soo bandhigaynaa heese aada u qurux badan heese aada u macaan oon idinku talagalnay in aan nigula dalbaadegno munaasabadda ciid alfidri awgeed waxaan u yeedhi hadda amba imika waxaan u yeedhi fanaankeena liibaan aadan oo ka tirsan dhalinta rtd soo dhowow
awgaa kamana hoyde bal inaan harsabo sida hooyo wiilkeed habisoo dhehe urdi waaye awgaa kamana hoyde bal inaan harsabo sida hooyo wiilkeed habisoo dhehe bilicduna ihaysa an
doono heer jacayl kaba halkii aad maraysaan hadhayaa qalbigan kaaga heesaa bilicduuna i haysaa anoo heer jacayl kaba hambal iyo hambal iyo ayaan leenahay liibaan aadan heeskaasi hibooye oo halkan inuugu soo bandhigay oo heeskaasi aan idinku talagalnay. Hadda waxaan ku soo dhaweynay labada fanaan ee Degmo iyo Mukhtar. Mukhtar waad isweydiinaysiin ayaan u malaynayaa, waa fanaan cusub, waa fanaan ka tirsan ciidamada ilaalada xeebaha oo dhallinyar oo aada u cudmacaan. Halkan ayay hees idinku talagaleen habeenkani caawo inay nagula caweeyaan Degmo iyo Mukhtar. Soo dhawaada ayaan kale. See you.
halacsadaan sidibay had iyo jeer indhuhu ku halacsadaan awrarta tidhaahdaba iigi ku qaboobaya mashallah hees aad u qurux badan oo aad u macaan oo lamaana ayaa halkan inoogu soo bandhigeen degmo iyo mukhtaar hambal ayaan ka leeyahay warasadu heeyaba ii waranaabo anabad beerka hagaaska tibid allah baday beerka war boqol kale cadaabi maxaa beerka ku haysta allah bartaana barta warna casiyo barbar leene ma bir baad lada caawa boolba kugu taagan allah ba halkaa ninkan baa habasha ilka loo barkin ciidda adduun waagii bidhaama bixi soo arkayaaye waxaanaad isla buustay baqaad ku walaaqday bayaan igu cadday warka buuxay si boqolyo sanadkii ilaahay iga beeray aabo beentii hamuudine aabo yartu baxsana ma macaana ma buudana la qoosho beentay bacataalley dabkii yaa beentay bacataalley balalow war maxaa ku haya ii sheeg waxaan ku haya ba anigu garan maayo budeerada xajeegaysi aaba dayartu ma baydaa u karmee cibada aan oqonay dabkii uu ka baktiyeyo isla buusha baxoodo cisba gaadhaba kaeli salaadii uu ku bursiyey oo yar buluuqdhanaa ooyaan aabo maxaa buluuqay aabo waa yahay aabo waa basal bislaatay bislaatay iyo tamaandha xabuub cas casaatay casaatay anigu oo aabo marka waacaana baardii fadhiistay fadhiistay oo sii barafoobay oo aad mooddo sidii inay yaro kubad soo ciyaaray oo dhididay dee waa yahay waxaan soo ciyaaray iyo waxaan fadhiistay waa maxay ii sheeg aabo dee waxaan jacayl baan ahayd intaasaan ku sugay maa u jacayl ku hayaa maxaad jeclaatay inan baanu dee aragnay markaasay iyaduna na soo eegtay markaasaan la hadalay markaasay ii taawatay haye anaguna maanaan nixnixine waanu eegnay dee adeegtida maxaad ku tiri gabadhii markaa aabo waanu jecel lahay dee waa jeceshi soo maha ma la hadasho
هايو واحد تري قولي لنا وانا غانا مركها ما كوي ماني اسكتها بس كلا دي مسوق حس مركها وهي ميسو شكتو ما تري انا تجر عبابا انا متر تعبو انا قرمي سايما هو يكو تقانا ها وانا سكرنا طب ادنا ما حاس ترى هذين دي واحد نولي وانا كدولينا اي عباها يبان كوسو شيقينا وانا كدولينا عباها يبان كوسو شيقينا ها وابو عجلتنا ايضان اسلها وقبو ها وابو عجلتنا ايضان اسلها وقبو وما هذا قبل إذا؟ وأنا كنت شغال هاي، هبين كي عندها بس بس ليك إيش بقى؟ هذي هبين هذا كم بانو؟ هو هذا قينا، أبا هنا وأنا كوش شغال كنا هو يدنا وأنا وقي سينا، شغالكو، وو إن شغالكو وشغال وينو؟ إن مين شو شيء أبو؟ طب أنا محاسس هذا الوعي، محاطب عليهم، معاكو قبطانو؟ يا معاكو قبطانو؟ تيوم حد نقطة تعب ونوت ونو إن أنت كده عادي عيشايل كو قلبي كده سو صار خايف أنا صاروا تبدنا لبدي سوقي. أب هاد شايل كأنا كوسو يبني يا. أب لس ما أب سو يب نوقي يب شايل كأب يد نو يش شايل كنوقي يب. يد كيف سنين؟ كي نوقي. أنا يد كأنا سو يب دور كودي. سوق من تيجي ياي. ما عن سوق كأنا دوكا بانت. شارا بيجي سو يب شارو كروح ما شارو بين تلاقي ما تمنا لاك مر مرة يانو مرقس بيوت كتير يانو شارو قسم تسوي دقات هانتك. ما adiga shaal cusub ay ku soo qaadanayaan ma iyada idinku laag marmarayaan annaguna shaarkii baan xidhanahay marka waxa baad shaal cusub oo la taqtay iyada shaal cusub aan noqon oo ana ku soo yimid aabo laba shaal baan ku soo yimid qurqur badan adabaha waa adan soo yimid ana ku soo yimid aabo hooyay ku sheeg haye ana ku soo yimid aabo gowde si ciyaaro eede rabshad iyo cidna is qabsanina haye yaabo waa yaabo الله أود إذا علنت أبا هيلا شاركي وكيسوي مر بشاركي إيسوي بيو أيان إسكوين إنتان habeen waan wanaagsan ayaan ilaahay ciid mubaarak ayaan ilaahay ciid wanaagsan sanadka sanadkiisa bash bash iyo barwaaqo iyo horumar allah nagu gaarsiiyo ayaan ilaahay daawadayaal meel kasta aad joogtiin waxaad ku soo dhawaatiin oo bartamaha ugu jirnaa nidaahde barnaamijkii habeenkani caawaanay ku talagalay ee ciid wanaagsan amba ciid mubaarak ay irtide idinku leedahay halkan waxa iga xiga miisisyanada habeenkani caawa inoo tumaya oo kamida kooxda RTD hambalyaayaan ilaahay intaad noo soo tunteen heesaha kala duwan ee aadka u qurux badan ee miisigiina aad noogu luqayseen amba aad noogu soo gudbiseen aan ilaahde ciid mubaarak daawadayaal meel kasta aad joogtiin ayaan ilaahay meel kasta aad joogtiin ciid wanaagsan munaasabada ciid alfidri awgeed meel kasta aad joogtiin kun jeer ayaan ilaahay waan jecelnahay haddii aan nahay golaha raadiyaha iyo telefishinka jamhuuriyadda Jabuuti farxad walba waan idin la caawinaynaa heese kala duwan barnaamijyo kala duwan ayaan diyaar idinku nahay waxaan soo gudbin ambaan imika halkan aan keenay mar kale Ifraax Maxamed soo dhawo Ifraax
مبارك أيان إلى نهاية ملك استاذ وحن ما تكون عندي فرحد بشبش برواقة إيرولية عن النجبة وحن إلى نهاية مناسبة عيد الفطر أوجد عيد مبارك عيد وناكسن وحن مركلو ياري فنان حسن عمر أدود التقنين وأدو عن معان وكتر سن كحدة ارتدي صدو حسن oo barwaqa anigo bursha oo banka jooga qoraxay
dulko oo barwaqa anigo bulsho oo banka jooga qoraxay somar kan ismaranay bildan taagu kuma narag sida tay bildalatay biyo wabi dhexdoodu baladiyo xaasiyo jaddi soo imaad barin somar kan ismaranay bildan taagu kuma narag sida tay bildalatay biyo wabi dhexdoodu baladiyo xaasiyo jaddi soo imaad barin bashaalki galabtii markaan joognay beeraha way baaqdan keni jacaylkeenan babaay bashaalki galabtii markaan joognay beeraha way baaqdan keni jacaylkeenan babaay dumar xoog badnaadee bilaadni waa saase marka taad bogatay miyaa laba boglaysay dumar xoog badnaadee bilaadni waa saase marka taad bogatay miyaa laba boglaysay nafsi waa balaayi wadiga bulada cayaaday ka boodi nafsi waa balaayi wadiga bulada cayaaday ka boodi hadmad booyi doontaa anna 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 antumani ballolay nafsi waa balaayi wadiga bulada cayaaday ka boodi nafsi waa balaayi wadiga bulada cayaaday ka boodi hadmad booyi doontaa anna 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 antumani ballolay barashadiyahay dorbari hortu solama bukuno aku barashadiyahay dorbari hortu solama bukuno berki wanaha waxad moodi baalun bila amni ila qabil bukayga maaysan badkiina kama guin biyihii kolay tahay berkiya wadnaha waxaad moodi baalun bila amni ila qabin bukayga maaystan badkiina kama guin biyihii kolay tahay marun baan bogsoono haddii ay naftani bixin anigoo badqaba adna adbasta noqon marun baan bogsoono haddii ay naftani bixin anigoo badqaba adna ay basta noqon dokhaagu badanaa ilee beriba waanu ballankaynu dhiganay sawdiga ka tala baxay dokhaagu badanaa ilee beriba waanu ballankaynu dhiganay sawdiga ka tala baxay nafsi waa balaayi wadiga bulada cayaaday ka boodi nafsi waa balaayi wadiga bulada cayaaday ka boodi hadmad booyi doontaa anna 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 antumani ballolay nafsi waa balaayi
وديقا بلادا عيانا يكبودي نفسي وبلاي وديقا بلادا عيانا يكبودي هدمت بيدونتا أنا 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 أنتو مني بلولي أنا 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 أنتو مني بلولي أنا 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 يا نانيكي قوي baal kan tiktok la leeyo shiinu soo saare oo muwaanka tare daawanaya haameenki kaala soo saaxay ma jirto naag iftada lulays tu naasa saa lulays oo mu daawanaya ya anuma naaya tiktok la leeyo soo gursuway amure ya saasi maaha wa ina xal hela masan ma ku jiraano wa ina xal raagsada talo anaa hela talo he taana ma isoo socod tiktok oo la soo saaxay waa sabax la noqdo saasi maaha salaam aleekum saaxib aleekum salaam saaxib ma tiktok ii waran نانا مع كوس صاحبي ورساتين خير صاحب حقا ما كاسه مقلا يا هاند ما هو دعى بلا شيء نانا مع تكتوك ور لو سي صاحب اي بريهم با نيدنا كوغو هي ما انت سان نيدك كوغو هي سا ايغو تيمد اسكو ما لا با طلبات كو درسو نيكي قبي و خو داودا تكتوك انو شينو سو ساره تكتوك ده حامين كي ما وسخ ربا انت تر تكتوك مداونا تو حاجه سخ داو ولا لا حل بومبا هي حل سي ساسي ما هي نمع فيفا يا نمع فيفا نيم عفيفاي ورلغسي صاحب انا وام ايامها بحواشه ما نيغه وربي مي صاحب انا والله سافري سافري هاي مساجر اي قبل اودغ ايغو سو ديرتي اي الله ايغو سافري هاي والله سافري اقلكي ايغو كو سو نوقدي صاحب ريركاغا تيك توك يران كو بيليه انا مساج مريركاغا كو بيليه صاحب اسكا سريركاغا كودلا وحان كوري نيم ع تيك توك اي وحان كوري ها ناكسن نيدا كجبسنا او دو مارليسه بتاي walaal iskada tan way dhamaatay ma ku sheegay anuu meesha waxa kaaga fadhiya talaysis daa walaal tiktok lagu laalay talaysis iyo tiktok talayga si maxaa qabanaysaa intaa ka cabsoonin aan talo ku siin maxaa dhacay qodob magac ayaa tiktok maxaa ka cabsoonaysaa cabsoontaasi anaa war ku siinaya tiktok arday tiktok sadoon taqana ma garan hadaan garanay miyey mar walba anaa hadaan khubaray cabsoonin tuma wada adiganaysa darbo ku dhigay cabsoonaysa darbo ku dhigay cabsoonaysa darbo ku dhigay cabsoonaysa shamada dhigay cabsoonaysa shamada ma saan dhigay ha sama dhigay cabsoonaysa na waa sheeka kale halkan sala bartaan baranayaa ana akhbar absoonin haye soo dhaqay xornaysa waan ku xidhay hada ciyaar dad ciyaar khalas ciyaar hada ciyaar oo khalas ciyaar soo baa ciyaaraya way sidaa ma abtiga joogso haa tuma ma dhigtay waan dhigay soo dhaqay dad ciyaar khalas ciyaar ciyaar soo baa ciyaar dad soo naagayde u daawanay waka waxaas ku loo ciyaaraysa haye marka doobtidna aniga ma soo dareysa ana wasi bartaajaniyaan wadaaga aami baanahay marka uu arko fidigis waa faande as naabali dhigay soo naabali dhigay nayaa adigu heede waxaad ka shaqaysan qol xulad inaad sidati maxay la ma kana nayaa nareerada dadka ku burburin adigu hadalkii adigu hadal dhimato maartay qalbiga kuma daadaday anagana baadin ku socdaa laay na waxaan ku riisay saaxiib ee talaysiisay waad maasan tahay sida caawa uu masaas kaga duwaya waan ku soo diray hadde anigu hadal anaa bartay ma ku burin taaka wala qabin hayda anay noqoto walaalay anigana arin bariya maskaxda ku dhagu waxaysan ku waramayaa walaalay bartay aadna isii ودلا بحاس جعل بالكور ودلا بحاس لا يعني جعل بالكور على جعلات ذي ما هي تام واستا تام ما انت ودك الاسكو دافيه ميسينكا نا و تام واسم افا خلاص مو عمال مو بحا ولانت تو والله ما حاجه لا تصدحها دو قوا تافراد باس كن قنا هديان هرمر بو تافرا ما تدعم انا يا دي بس دي ما حاجه ما حاجه خلدان نابلي دغيسو نابلي دغيسو اودي لا بحاس لي نقول لك هلي ميسي tiin ku gaari meesiye inamada yara waa dhukuruga inamada iska daday walaashay waxaan ku hore saaxiibo ay waad khaldan tahay in yaro castrig laga qaadayo maxaa ku falaasho kool lacagta haysta jooge in yaro kula baska nool kaga bixi xabada faantada kula cabayo caasada cunays kula cunaya halkee la geynaya zamanka zamanka in lacag ku dhigo adna xigu diidi naatan samayd ma tahay qabiilaasiye haay lacagta aad diinaysku dhaafay maanta lacag buu haysta maxaa galay lacag lacag buu haa walantahay lacagta naga soo kor ana waxaan ku sheegayaa aniga caab balan balay ma ka samayn tagaa meeshii adigu saaq hoogahay maanta ku dirtaa ku sugaa imi gaba ana saaymka ku soo diray saas ku lolayo hadaan ku soo dir waa igahay marhaba tay gudaanigana marhaba ya naaniki tiktok ina muxuuri tiktok maxaa duwaysa isagu mudaa tiktok baan ka tar daawanay maalintu daayo un baan dhayn duubistaanka haday kale saamaan duu baan ka tar basaa ugu jiri na awu daawana ka min noqon deem xaga baay qeerkay uu daawanayaa عليكم السلام دمش بسم الله الرحمن الرحيم محاكم شدك مثل شيكيسين سمعتوا لي المحاكم قدعه دمش شي شيكيسين وحبي مهلنا اي ورا حافظيغا ورا ريتيغا ورا لا اله الا الله ما شاء الله ولا فيعان هي وحانو ايميد انيغا انادركي اديغنا اوديغا دمش انو بوكان مغلي
بليغه ورسدو يا مفيعين هي تو ماشي وعافمد قوا الحمد لله والله اسك في عراري قوا رادغو الحمد لله الهي مهدي وائل بلا ادن محمد موديسا بلا ادن قعود بلا من شدرجين ما يقانين وائل بلا ادن وحا كدعد بلا ادن ما يقانين قفك مركو وح قبون يعود بلا من شدرجين شداك كما ناريان وائل بلا ادن وحا كدعد دو ماشي هاده حقايا مالكو دقاقه الى ما انت ام بو قرف قرف قرفت هيا وا جيس لو بوغي يا جيسنمده هويدي ما هي او سارتي اسد wafriinimada iyo geesinimada maalinku tolka dhex tago oo tolka dhex joogsado fadhiga looga saro kacaayo waalidadiisu waxay raan waa kan geesigi walaalkay dhalay waa kan boqorkii ilaahay baa boqora hadana laakiin geesinimada ayaa loo kala dhashaa yaa wafriid waa geesi cirka ka soo dhacay oo dumeeshi taa waxa ka daran biladahan meesha yaal misaga soo hooy biladaha meesha yaal isaga soo hooyey ujeedadaadu iyo amaantadu maxay tahay macne ujeedadeedii amaantayd waxay tahay dumashii shaydaanka iskana horta tokobaad shaydaan bay maayo alxamdulillaah talabaad waxa weeyeen dumashii maalinkii lagu gursaday ilaa maanta unbaad qaraf qaraf qaraftaas dumashii waxaan doonay inaan ku nasiyo ilaa dumashidee baa tahay maxay adana inaadarkii baa ku soo gursaday aqalka waxa lagu keenay inaan ka shaqeysid talabaad waxaan kuugu imdaa anigu inaan ku caawiyo oo meelka ku meero oo daarada ku masaxo oo dharka ka meero dhar yar oo iskaga du yaal xitaa dharka yarna ka meero ayaan u imiday dumashii balimika wax yar oo qabta mu yaala dumashii reerkan aniga la soo gursaday sax anigaana laba tan jir u ah hay hoos iyo dhulna waan ka adag yahay nadaafada gurigeega ima tanaamay sidee ujeedada kala leedahay macnaheysa ujeedada aad billaah min shaydaan rajin dumashii ta koobarta shaydaan kaska naar ma garat anigu ujeedada kala malihi waaba in aad arkay waxa ku soo gursaday anigu xageedda walaalkay weeyaanay anigu waxaan doonayna adiga ku caawiyo waxaan lahaa in aad arkaa gabar furiido cirka ka soo dhacday yaa ogaaraya iyo soo gursaday haba saxaato wuxuu yahayba nasiibkaadu ku siiyay dumashii heede bal ina ana ilaahayna caafiyo adigana saasan iskuugnahay maxay haadaanay insha Allah khair baskuugna khair baskuugna ya taa kaanta maantana ya ana tiktok ka yaabsan oo khaatiyan ka taagan bay kaanta yaduna dharka ma ka meela odagu geesi buu han jiray cuntada ma ka siya ya aqalka ma ka shaqeeya nama xalay ma faraha faraha la yiri wa yaabe taasi ma hay nuu afifa naan ma tagtaagay wala saaxiib ma hadli kale horta dabka shid la taqay wax ista buuriga xaraaray ma hadli kale dabka shid horta saaxiib miyaan ogeyn maxaa ogaa hadda guriga taale in ay sadoxday qaatay sadoxday qaatay hadal ma kareen ku imi kale la bilaabo anigu la taqay qadiya horta dabka shid saaxiib arin baa igu ciirtay aan ku sheegay badeecad horta ma taalo sadoxday baa qaatay waxa sadoxday qaatay waan gani xalay ma jirtaa sadoxday qaatay kama daba tagay ma garatay ee mid ma ku sheegay tiktok ninkii wuxuu aan badaa aan badaa ya waxaan ka yiraahnaa ma daynay maalinta daawashada diis uu ma tiktok ay daynay waa sidaaba taa waxay ka sidar tu inaad erti ma qalkay timid oo maxay leedahay laati markaana dharka ma u kaabisayeen ma kaabisayeen ma ka kaabadaa ma kaabadaa ashada ma u kariya ashada ma u kariya haye biya ma ugu shuba warka ma ugu shuba haye taa waxa ay ka sidar nolosha tiktok aan daawanayay taa waxa ay ka dar barita ma xaran doonta naawarlay ma ku gashay hordada naawarlay dhageyso adigaaba caawada lagu amaa lagu geesi waa boqor waa lagu leeyahay lagu leeyahay maxaa u diidi hadda maanta lacay maxaa u leeyahay shay walaalo saxan ma hay odaygi bal odaygi waraad xaski yeeshin way odayga waran bay tiri odaygiiga waran allah maxaa habeenki kala aan u tahay kala garanaysa ma ee baa turgo baxays ha sama garatid habeenki aan u tiki doonaya umba ka dhaxarka aayada dhax fadhida gaariga barka wara xabada xabada ay u dhacdo maro dilaa qadada habeenki ana saaxiib waxa ka hay aabe basarnimadaada aad jiida ka yahay basarnimadaada ila asan ma sharka na aayada ninka doontay dawalaha waxa uu malaya oo dhirigi kasta waaqayo oo bashasha saakaaga u reeso oo xiqinka taageeyo tagtaa ninka way waxa uu may ku tagaada ana baa qabo habeenka adu ku malaya dhay aan kulay soo jik na waxa ka yarnayo cadar marso cadar ka qoro cadar saadarkay oo kaabeeda marso oo isku hagaaji ninka isku dhis saasama marka aniga imanaysa isku kulay soo dhistaa ana ma nin baa yahay isaga lacag kharash karabtaa ma isaga salaacad ugu nugaay ha dhageysa hada boo sadaxdaagi ma qaadanayso taa ka cabsoon boo sadaxdaagi walaa anaa kula xabada ninka lacagta nooga soo qaad anaa ka soo qaadi lacagta saanta aayadaaya haday doonayso booska afraad iska gashaday way galay oranba waxa uu iska galo laba mid baan ku sheegay ninka lacagta nooga soo qaad badeecada noo soo iyo anaa sida indirta ugu sida indirta ma aha lacagta ugu galay ka cabsoon ee ma kana salaamada odaygi way imanay reerkan iska hagaajinay ay kimneega biyo ugu shubay ah kimneega oo hagaajiyo salaamada saan isku ognahay haye nawaak arinigu ciirtay tan inaad sidii qalkay timid waa dhibaato bal odayga kimneega biyo aan buuxiyo san si xal maaha ciid wacan wanaagsan daawadayaal meel kasta aad joogtiin bishii barakaysnayd ee rabadaan ayaa aan soo idlaynay ilaahay ayaana soo gaarsiiyey in aan ka mid noqono inta ciida ciid alfidri u dalbaad degta
inta naga dhimatayna ee ummada nabi maxamed ka geeriyootay ee baa ugu talagalinay munaasabada ciid al fidr ay soo gaadhana allah uu naxariistaayaan leenahay ciid wanaagsan ciid mubaarak meel kasta aad joogtiin waxaan bartamaha ugu jirnaa barnaamijkii aan idinku talagalnay habeenkani caawa ee munaasabada ciid al fidr waxaan hadda u yeedhay asma cumar oo ka tirsan kooxda rtd asma Hey, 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 kuku indah.
meel kasta aad joogtiin munaasabada ciid al fidri awgeed waxaan idinkula xusaynaa amba inugada dalbaadegaynaa heesaasi kala duwan ee aada ku macaan ee kooxda r t d ay idinku soo bandhigtay halkaasi ama madashani waxaan u yeedhay iminkana raxiimo cali oo hees aad u macaan iyaduna halkana mar kale inuugu soo bandhigay oo idinkula xusaysaa munaasabada ciid al fidri awgeed ciid wanaagsan
hambalyo hambalyo ayaan kala hayay raxiima cali habeen wacan wanaagsan ciid wanaagsan munaasabada ciid alfidri awgeed habeen wacan wanaagsan baan ni rajaynaa sidoo kale munaasabada ciid alfidri awgeed
barnaamijkii ayaan weli ku guda jirnaa aan habeenkani caawa idinku talagalnay aan idinkula ciideynay ee munaasabadda ciid el fidri awgeed waxaan u yeedhay ayuub zakariye oo ka tirsan kooxda rtd waxaan ka leeyahay soo dhawow
هاي هدى بحسنان داريال كيجي وعيا ذا درتاني يدريس وناك يقعاد كوانتي ذي هاخدو فردو ساي ديري هاي بشان كولا دادب قلان داني يدير بازن للو Teno dare mesa diga magnaye always kaya da Porto sai diriai bishan kulada dab galan daniya deg badan lenu Diga magnaye, alo iskaya da. Fardu sai diriai, bishan kurata dab galan. Daniya deg badan lelo, daniya du no furme. Daru. Teno dare mesa diga magnaye always kukaya da always kukaya da always kukaya da always kukaya da askaasi aad ka qurux badan ee ayu zakariyo halkan ugu soo bandhigay waxay qayb ka tahay heesaha habeenka caawa idinku tala galnay ee munaasabada ciid ee fidri waxaan leenahay ciid mubaarak ciid wanaagsan kullu aam wa antum bi khair alhamdulillah ayaan leenahay sadankii maalmood ee bisha barakeysan ee rabadaan ayaan soo dhameysanay maalintii ciid ayaan soo gaarnay si wanaagsan ayaan u ciinay horumar bashbash iyo barwaaqo sanadka sanadkiisana eebo sidaas iyo si ka badan un baan ka toogaynaaye waxaan imeekan u yeeri barnaamijkii anaga oo ku guda jirnaa degmo ayaan kala ahay soo dhawow habeenkan caawa heesaha aad ugu tala gashay barnaamijka inaad kala qayb qaadatid ku soo dhawow ayaan lahay
ayaan ilaahay daawadayaal meel kasta aad joogtiin waxaan bartamaha ugu jirnaa barnaamijkii ciid wanaagsan aan idinku talagalnay waxaad ku soo dhawaatiin kooxidaha iyo dhaqanka halka nagu soo bandhigi doonto iyo welwile waana kooxda hormood ee la socda wanaagsan
Harima de, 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 har
هاي برا هاي برا لليمك هاي لو هاي بو هاي طلا لليمك هاي برا هاي برا لليمك هاي بو هاي بو هاي طلا هاي للي هاي للي لليمك هاي بو هاي بو هاي طلا لليمك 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 الله عرر هاي برا هاي برا لليمك هاي بو هاي بو هاي طلا لليمك هاي برا هاي برا لليمك هاي بو هاي بو هاي طلا لل هاي للي هاي للي لليمك هاي بو هاي طلا لليمك هاي للي لليم هاي بو هيا طلا لليمك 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 هاي برا لليمك هاي بو هاي بو هاي طلا لليمك هاي برا هاي برا لليمك هاي بو هاي بو هاي طلا لليمك هاي للي هاي للي لليمك هاي بو هاي بو هاي طلا لليمك هاي بو هاي بو هاي طلا لليمك هاي بو هاي بو هاي لليمك هاي بو هاي طلا لليمك هاي بو هاي طلا لليمك هاي بو هاي Oh boy, the way is a salam lofty, salam lore, oh boy, the way is a salam lofty, salam lore, oh boy, the way is a salam lofty, salam lore. Idu anon accent, that was the milk stirred checked in. barnaamijka habeenka caawin idin ku talagalay ayaa gabagabadii ku sii siqaya waxaan u yeeri liban aadan oo isagu habeenka caawin heeskiisa labaad ee munaasabada ciid al fidr ugu talagalay halkan aan ka sugnaa soo dhawow liban kala duruk sana waqtini mudila iyo kanu ebad
qadab tiray kala durugsanaaye kala durugsana kala durugsana waqti ni mudila iyo kanu e badab tiray kala durugsanaaye Wow.
والدبا صعداه انا تاكو دابعي قلبي جاي قدريفكي دونت انا كحريبا ليس وعدكم والد بصعداي ومي ليس وعدكم والد بصعداي ومي ليس وعدكم والد بصعداي waxaan wanaagsanaa daawadayaal meel kasta aad joogtiin munaasabada ciid al fidr ee ugeed waxaan idin rajaynaynaa in uu eebanisiyo wax walba oo niyadda ku haysiin cid walba oo na daawanaysa ciid mubaarak ayaan leenahay waxaan ku sii saqaynaa gabagabadii barnaamijka habeenka caawaan idinku talagalnay munaasabada ciid al fidr ee ugeed waxaan mar kale u yeedhay mukhtar رحمن هيبو قارسيه إناد هو انتهي كرامو وبقاتك قو قراتي وفكي أركه با هالماما هالماما ببتي هولها أدونك هاوينكا كونكي بامدبو بو كونكي بامدبو رحمن هيبو قارسيه إناد هو انتهي كرامو وبقاتك قو قراتي وفكي أركه با هالماما هالماما ببتي هولها أدونك وفنان تاديو أرهضا هبوان بوهي قراعي أفادهان انتا قريسا دني مهير أتك قردي كقردي دني مهير هير دمي مهير راتك قادي وفنان تاديو أرهضا هبوان بوهي قراعي أفادهان انتا قريسا دمي مهير راتك قادي كقادي دمي مهير هير دمي مهير راتك قادي عدات هاي روح بسيمو هل سيستو حمك عاقني عم بايه جيرا كسليتا كسليتا كوهورينا يا دابسن داب كوهورينا يا دابسن عدات هاي روح بسيمو هل سيستو حمك عاقني عم بايه جيرا كسليتا كسليتا كوهورينا يا دابسن داب كوهورينا يا دابسن وحان جيف كلي حقديسا قربية هدي ما باكر رئيستي وقايقا انتا دهاتي همية والوالبانيس ديني وحان هردو في عصيح دي سيح دي قوشان هدي ما ييهلي عرصة دي راحة دان بجيلي بقاقا ماركانو هويدي بقاقا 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 ماركانو هويدي وحان جيف كلي حقديسا قربية هدي ما باكر رئيستي وقايقا انتا دهاتي همية والوالبانيس ديني وحان هردو في عصيح دي سيح دي قوشان هدي ما ييهلي عرصة دي راحة دان بجيلي بقاقا ماركانو هويدي بقاقا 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 ماركانو هويدي وحان جيف كلي حقديسا قربية هدي ما باكر رئيستي وقايقا انتا دهاتي همية والوالبانيس ديني وحان هردو في عصيح دي سيح دي قوشان هدي ما ييهلي عرصة دي راحة دان بجيلي بقاقا ماركانو هويدي بقاقا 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 ماركانو هويدي
عيد وعن ونكسن دعوة ضيان ملك استاتشوكتين عيد مبارك أيان لأن هاي مناسبة عيد الفطر أو جد أسمع عمر أيان مرك لو يري إن أي هل كان إنه وصوبا لكتو هي سيكيكا قيب قادة ميسو حسكا عم بدل بادقة مناسبة عيد الفطر أسمع سودو mar ay noogu qaadaysay soo noqday wanaabada waxa uu qayb ka ahaa heesaan habeenka caawandii soo xulnay ee qaybta ka noqday xuska ciid ee fidri waxaan imikano yeedhi raxiima cali oo iyaduna hees kale halkan habeenkan caawa ino haysa oo noogu heesi oo qaybna kaga qaadanaysa munaasabada ciid ee fidri soo dhow raxiima
nolosha badanaa reer magaa reer aashaqayru badiis nugulaa haduu waayo ku rabay dhoqol noqosha badanaa Thank you.
waxaan wanaagsanaa daawadayaal meel kasta aad joogtiin waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka habeenkani caawa nagula caweyneynay munaasabada ciid el fidri waxaa intaa ku idinle barnaamijkaasi aan idiin soo diyaarinay oo ay kooxda rtd ay idiin soo diyaarisay habeenkani caawa kaasi oo nagu dalbaadegaynay munaasabada ciid el fidri sidoo kale waxaan halkan uga mahadnaqayaa kooxaha musicianka ee habeenkani caawa barnaamijka sida qurux badan ee baadadka aan ku duuleynay iyagoo qayb ka ahaa sidoo kale fanaaniinta ayaan mar kale u mahadnaqayaa farsamayaqaanada iyo dhammaan dadkii soo agaasimay barnaamijkan habeenkani caawa ciid mubaarak ayaan ka lahay ummadda muslimiinta meel kasta ay joogto sidoo kale waxaan ciid wanaagsan bashbashiya barwaaqo inuu ku waaro aan u rajaynayaa oon eebe uga baryaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda mudan ismaaciil cumar gelle marwada koowaad ee dalka marwa khadre maxamed xayd dhammaan qoyska madaxtooyada iyo xubnaha xukuumadda sidoo kale agaasimaha guud ee golaha raadiyaha iyo telefishinka jamhuuriyadda jabuuti oo heegan u galay sidii uu barnaamijkan aadka u quruxda badan uu u qabsoomi lahaa heeskii ugu dambeeyey aan ku soo afmeeraynay amba aan ku soo xidhaynay barnaamijkan munaasabada ciid el fidri ayaan daawadayaal idiin soo gudbinaynaa oo heeskaas ayaan kaga baxaynaa habeenkani caawa barnaamijkan idiin soo diyaarinay ciid wanaagsan ciid mubaarak ayaan leenahay heeskaasina kooxda rtd oo isku duuban ayaa idiin soo diyaarisay ee ciid wanaagsan iyo nabadgelyo ayaan leenahay iyagoo kala dambaytiyo distuurkii oo xeeb
kadawra markay gudarsada wax qaba markay gudarsada wax qaba bushada daykeda Markay ku darsada wax qaba Garano masidoi Wali ba qofarik dadisa Garano xilis kassaro Oro markiyo dana hagur Garano masidoi Wali ba qofarik dadisa Okay.